انت بدن ودوينكا مقاده مقدشو وحا خريد دادد وحانا ودياشا موتبجايتا اي سؤالك كانين هلك لاغو بخيو عن شورتا دولده هوسه اي كقادو وليا ايغان معم حدين على ضوفه ايا كورميسا موتوينك دادا قاداي بيا كو خار قاداي محل بوندر دغون بوندر وحا لا شيغي ورتا كو تالو ان الى ويرا 6 موتو ان غلن بي اي ودد ايغودا ان غلن 6 موتو غلن maamulka gobolka iyo ee maamulka dawladda ee waxa mar qaar isleedahay amaysa ka shaqeynin ba fagax maxaa yelay ee marmarna waxa isleedahay ama guriyaha fagax ku yaala cashuurta ay san bixinin shalay waxaan dhisha ka daay roob aad u xoogan kaas oo ay ka dhasheen daadad jiray wadooyin badan oo halbowlaha magaalada ah waxa kamid ah wadooyinkaasi wadada bulxubey wadada marta ee degada ceelgaabta baar ubax iyo sidoo kale laamiga weyn ee fagax dhamaan wadooyinkaasi ayaa ahaa kuwo muhiim ah oo aad loo isticmaalo guud ahaan magaalada ayaa waxa laga dareemayaa ciriiri fara badan oo ku aadan biyo dhigga uu sameeyay roobkii shalay kaas oo xiray wadooyin badan oo muhiim ah gaadiidka mooto bajaajta ayaa si maalinle ah u isticmaala wadooyinkaasi waxaana maanta la dareemayaa culays ku aadan biyo dhigga uu sameeyay roobka iyadoo mootooyinka qaar ay adeegsanayaan wadooyinka xaafadaha qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta ayaan ka wareysanay jawiga guud ee maanta ee magaalada Muqdisho. Shal roob ilaa inoo ka dhacay nimcay ahayd maxaa la wadooyinka inta badan waa iska go'een meel mar ma leh ana waxa degan dhinaca Bakaaro Bakaaro ka bilaaw Daalo wadadan maxaa la isheeg Buulxuba ee Qalow jidkan kale to kulli meel la maray shal ma leh mootooyinka daada qaaday biya ku qaar qaaday maxaa la bondheer degan bondheer waxa laga sheegay warta ku taalo in ilaa ugu yaraan 6 mooto inay galeen biyi ay wadadka ay wadaan inay galeen 6 mooto ay galeen haddana lagu hayaa in mootooyinkii waa laga soo bixiyay ma gudan balaayga oo hadda baba noqdeen kuwa qaar mootooyin qaar inay maxalla biyi qaadeen se dhagaxyadii dawladda ee wadooyin ku xireen ay ku garaacayeenbo biyi shal dadka ay qaadeen ay hadda waxaan taaganahay area hadda oo Trebbiana taaganahay waxaan dhinaca naga xigo Cabdi Qasin waa xirinta hadda u jid mootooyinkii waa qoyn tahay dharkii hadda injaas waaye babur waaweyn soo bartay biyi nuga dafaneen dhinacan kale hadda dibka hadda ka degano ma mari karno gudkan macna biyaha xire dhinacan kale hadda ceelqalow iyo buulxubi hadda aragtana waa lagaga sheekeyn maayaba intana wardhiigle waa aragtay shalay waxa ka dhacay mootooyin badan oo weliba buufsan oo weliba xuquuqdii waajibaadkii laga lahaay bixiyey ee canshuurta bixiyey ee lacagta buufiska soo bixiyey haddana macna ninkii mootadiisa ay jajabtay macna haddana gudki ay ku dhacday wax macnaha xataa magdhow ama compensation wax la yiraahdo jiro macnaha loo sameeyo dadka oo waxyaaba ay soo gaana qofka hadduu canshuur bixiyey yahay wuxuu xaq u leeyahay in uu heliyo wixiisa haddii wax gaaraan oo kaleeto in macnaha in la kaabo oo macnaha wax un lagu caawiyo qofka si uu u soo kabsado dhaqaalihiis meesha ugu sii wato oo canshuur bixiye u sii noqdo marka annaga haddii aan canshuur bixino wax ritaan oo taxi ritaan la yiraa aysan jirinne macnaha dhibaatadeeda leedahay waan ilaahay ku xamdeynaa oo roobka noo keenay maasha allah tabaarakallah waa shal waa la qawsaday inkastoo dhibaato badan oo roobka oo watay oo la imaaday marka waa maantana saaka waa ka duwan yahay jawiga sida kale hadda meelo badan oo aan tagaa jiro oo aan ka soo laabtay oo xiran tahay sida waxaa ka mid ah wadadii Buulxubey oo shacab iyo macal dowlad kulli ay soo wada laabanayaan marka maasha allah tabaarakallah waxaan leeyahay marka dadka oo mas-uuliyaddaas qaaday in ay madqaana si degdeg ah wadaas u furaan si isku socodka dadweynaha oo shaqadaas ay u kala furmato magaaladana biyo yaallo hadda aniga fasinayso dhexmari biyo yaallo dhinaca dad magalka degaan dhexe waxay sidoo kale boondheere degmada agteeda sidoo kale saaka waan ku rafaadnay marka meeshaan ceelqalow sidoo kale biyaha yaallo marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xoogaa dhiiqada naga qaado ee biyahana naga nadiifiso teeda kale meelihii kale lamar lahayn dhagxaana yaallo ama lagu leexda malama la mari karo dowladdu way xiran tahay marka canshuur ma dhibna saakada ugu eega besha waa 19 waayo 29 waxay uga canshuurta ay ugu gooday beshay 15 dollar saaki aan dhiibay tii kaloo diiwaangelinta buufinta waa soo dhiibay 35 dollar waan dhiibay marka lacagta ugu badan horta aniga naga soo gashaa dowladda waan dhiibnaa lacagta waan dhiibnaa marka dowladda waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya dowladdeena waay waan taagarsanahay waana jecelnahay waana la shaqeynaa dhaqaalaha ugu badan anaga aan soo gelino marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha wadooyinka noo nadiifiso waxaa jiray wadooyin badan oo aan isticmaali jirnay oo saakay roobkii shalada aaweed aan la mari weynay shaqadii say darab noo ahayd iyo maalmihii ka horreeyay saaka nooma aha magaaladana kulli waa dareemi kartaa markii jid mareenno aysan biyo mareen aysan lahaynin
dhibaato laga kulmayo alxamdulillaah hadda saaka baakin aan ku jirnaa magaalada meel laga shaqeeyo ma lahan waxaan ka warsugeynaa oo kaliya gudoomiyaha gobolka oo waxaa la ka dhawaajiyay in biyaha magaalada iyo meesha ay fadhiyaan laga qaadi doono in la biyaha laga qaadayna kuley waxa waa shaqlaana ahaanaynaa maxaa yeelay meel laga shaqeeyo ma lahan horta meel waxaa jirto biyaha fadhi u ahba oo hadduu roob yimaado wax yar hadday yimaadaan biyaha iska fadhiistaan ma aragna maamul yimaada oo ka hadla ama biyo ka qaada ma aragno waana isguuska fagax kuley dhallinyaro badan oo fagax deegaanku ahaa fiidiyogan daawanaysa maamulka gobolka iyo maamulka dowladda waxaa mararka qaar isleedahay amaysan ka shaqayninba fagax maxaa yeelay marmarna waxaa isleedahay ama guryaha fagax ku yaala cashuurta aysan bixinin nimcamuhudin cabdafa tv ga somali cable magaalada muqdisho